Hiralal Banalal mid ka mid ah aflaamta shactarada badan ee Mitum Chakraborty Johnny Lever hogaamiyaasha ay ka wada yihiin kaasoo maanta oo kale ku beegan waqtigii uu soo baxay. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah filimkan balse intaan u gudagelin muuqaalkii waxaan ka codsanaynaa channel ku soo biirto muuqaalka dadka ee like inoo saar si share garay oo la wadaaga asxaabtaada soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Hiralal iyo Banalal waxa hogaamiyaalka wada Mitum Chakraborty waxaa qayb ka ah Johnny Lever, Mohan Joshi, Shakti Kapoor iyo Maleka Jai jilaagii dhowr maalin ka hor geeriyooday Asrani. Jilayaal kale badan ayaa filimkan ka soo muuqda. Markii laga filimkan agaasimihiisa soo saaray waxaa ka wada ah ninka lagu magacaabo Kawal Sharma. Filimkan waxa uu soo baxay 22 Oktoobar sanadii 1999. Tiyaatarada la saaray waxa lagu sheegay in ka badan 80 tiyaatar lacag lagu kharash galay inuu 1.5 karoor ama 1.50 karoor aan dheer saaxiibayaal lacagaha uu keenana waa in ka yar 1 karoor oo kaliya. يعني wuxuu keenay 85 leg ma dhama halka hor xitaa marka la eego filimkan natiijo ahaan wuxuu noqday film disaster ama film burburay. Filimkan waa filimkii 61aad ee lacag ugu badnaa soo xariisay sanadii 1999 marka la eegana filimkan xaqiiqooyinka laga diiwaan galiyay waxaan ka eegi doonaa hal xaqiiqo taas oo ah in filimkan sheeko ahaan laga soo guuriyay Sanjeev Kumar Ande filimkiisa Angor kaas oo soo baxay sanadii 1982. haddaba intaas aan kusoo gogobay muuqaalkayga fadlan hadad ka muuqaalka like inoo saar si share garay oo la wadaaga asxaabtaada aan ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.